waxaan qaadaynaa tallaabooyin culus oo aan ugu danaynno danta dalka. Ma beegsanayna cid gaara ama qabiil gooni ah. Sidaasi waxa uu isagoo dhalinyaro kubad ku guuleystay hortaagan ka sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. In munaasabad farxad iyo hambalyeyn uu hadalkaasi ka jeediyay madaxweynaha qaranka ayaa keentay in loo raaco fasiraad kala duwan. Haddaba, waa maxay ballanqaadka tallaabooyinka cusub ee madaxweynuhu sameeyey ee aan horey loo qaadin? Su'aashan waxaan u bandhignay dad kala duwan oo siyaasadda iyo xeeldheerayaasha xaaladaha gudgudoonka siyaasadeed ee Soomaaliya si weyn ula socda. Inkastoo aan rasmi ahaan loo garanin waxa uu madaxweynuhu ula jeedo, haddana waxaa la isku raacsan yahay in tani ay tahay mid xaqiiqo ah, in madaxweynuhu uu qaadayo tallaabo aan horey loo qaadin marka loo eego sida shaacsan ee madaxweynuhu laba goobood oo kala duwan hadalla isku macnaha uga jeediyey. Washington bishii Sebtembar, isagoo kula hadlaya jaaliyadda Soomaalida ee dalkaasi ku nool, waxa uu sheegay inay qaadayaan tallaabooyin waaweyn oo hortabin leh. Mar kale ayuu hadalkiisan soo celiyey markii la soo dhoweynayay dhalinyaro ku guuleysatay koob ay Soomaalidu markii ugu horreysay qaaday. Haddaba, fasiraadaha laga bixiyey hadalka madaxweynaha waxa ugu waaweyn: koow, soo rogista xaalad degdeg ah. Sida uu dastuurku ogol yahay, madaxweynaha dalku waxa uu soo rogi karaa xaalad degdeg ah ama martial law, waa xaalad aan dalka ka shaqaynaynin xeerosaadka madaniga ah. Dhammaan shaqada dalkana waxaa hagaya ciidanka oo ka amar qaadanaya taliyahooda guud oo ah madaxweynaha. Fasiraadan waxaa lagu laqbeeyey xaaladda dalka ee dagaalada iyo ku soo halqabshada madaxweynaha ee dowladda siyaad barre oo uu sheegay inay ahayd dowlad xoog leh. Baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayayse xaalad degdeg uga baahan tahay ansixin. Laba, hakinta fadhiyada baarlamaanka. Tan waxay ahayd mid xilli hore la sii ogaa inay socoto guux la xiriira hakinta fadhiyada baarlamaanka, balse waxaa xoojinaysaa soo hadalqaadka madaxweynaha ee ah qaadista inaan qabiil gooniya loo dan lahayn, taas oo iyana isla fasiraadda qodobkan lagu daray. Saddex, meelmarinta sharciga la dagaalanka argixisada. Waa sharciga ugu muranka badan ee shuruucda dalka, kaas oo ah mid aan la aqoon sida loo qaabaynayo. Shantii sano ee lasoo dhaafay iyo ka horba waxaa la aaminsan yahay in uu yahay midka ugu adag ee baarlamaan Soomaaliyeed la horgeeyo, iyadoo mar kasta ay caqabado waaweyn ka dhalanayaan, kooxo badanna ay dadaal badan geliyaan sida aan meelmar looga dhigi lahayn. waxaana sharcigan waxyaabaha ka dhalanaya ka mid a cunaqabateyn la saara shaqsiyaad Soomaali ah iyo la wareegista hantiyadooda. Waxaa kale oo uu sharcigu beegsan doonaa shirkadaha gaadiidka, kuwa isgaarsiinta, iyo cid kasta oo loo arko in ay caqabad ku tahay amniga dalka, argagixisadana ay ka heli karto waddo ay u marto. waana mid buuq badan dhalin doona haddii baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyaan sida la aaminsan yahay, waxaana tobanaan sano yahay mid weli bannaanka yaalla oo aan xataa la horgeyn golayaasha dowladda. Shantii sano ee lasoo dhaafay, mar la isku dayay in sharcigan baarlamaanka la mariyo, waxaa ka dhashay dagaal ugu culus oo xagga siyaasiga ah oo ay qayb ka noqdeen dhinacyo kala duwan oo Soomaaliyeed. Afar, ka dhaqaaqista nidaamka 4.5. Waxaa warin kale oo xoogan ah in taliyaasha ciidamada aan lagu salayn doonin habqaybsiga nidaamka 4.5, taas oo muddo ciidanka ku dhisnaa talisada militariga iyo nabadsugidda, ayay suurtagal tahay inay isku meel maraan, iyadoo habka dhismaha booliiska lagu dari doono unugyo cusub oo gaar ah. Shan, gelista heshiisyo caalami ah. Soomaaliya waxay aad uga dhowrsataa gelista heshiisyo masiiri ah, balse hadalkii Washington ee madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay inuu ku dhiirinayo gelista iyo fulinta heshiisyo danta dalku ku jirto. saxiixiddii heshiiskii ugu dambeeyey ee madaxweyne Xasan uu kal hore khiyaano qaran ku tilmaamay, isaguna uu qalinka ku duugay ee shirkad shisheeye lagu siiyey 7 xirmo oo ka mid ah khayraadka Soomaaliya ee shidaalka, ayaa la aaminsan yahay in qodobkan uu barbilo u ahaa. Shantaas qodob ayay ku fasireen dadka siyaasadda Soomaaliya rowraga. Waxa ugu weyn ee hadda laga sugayo madaxtooyada Soomaaliya waa sidaa u dhigta waxa weyn ee madaxweynuhu uu sheegay. Haddii aan waxaas weyn la sheeginna ama bannaanka aysan u soo bixin ficil ahaan, waxay ka dhignaanaysaa in madaxweynaha hadalkiisu u ahaa mid uu iska jeediyey uun ee uusan waxba ujeeddo ka lahayn. Mana sahlana marka laga hadlayo xagga siyaasadda in madaxweyne dhan uu war sidaasi u weyn ku dhawaaqo, haddana aan shaqadeed la arag. Ma ogtahay applicationka Baysi inuu kuu fududeynayo inaad lacag u diri karto ehelkaaga adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta? Baysi waxaa isticmaali kara dadka ku nool Yurub iyo Amerika. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store.